أيضاً دتك ودتك أفغانستان كوا كجاهل سيني هاي أقون تحقي إذا دتك الصومالي ذا وحيلتها إنك أفغانستان كآية وحبرتي إنك الصومالي الرميجة أقون تعام كأو حابضاً إنك الصومالي جا الرميجة صابتو هذه جير بي بي سي يا فويس أوف أمريكا أيو لقي صار هذا نين بي إتش دي وتا أمريكان كآه ان افريكان ستيتس يا بران هداد ويدي سومالي ميلاي كوتالو وخا لا يابا ان اد كدادعين كارت كاليفورنيا اني او دودان او اقبلو marka dadka soomaalidu laakiin information ka ay hayaan information farabadan way dadka soomaalida ama reer miyiha ahaado ama meel kasta ha joogo waa siyaasi wacyigiisa siyaasigu waa buuxa wuxuu lagu soo xulani marka ninka xil dhibaanka noqonaya arintan hadhow lagu qabsan laakiin cudurdaar baan ka bixin ninka la soo xulahayo wuxuu bixin ama meel kasto u fariisani in uu qarash ku bixiyo in uu xildhibaan noqdo wuxuu qarash ugu bixin markii dadkii loo siiyay ama ajnabi ha ahaadaan ama Soomaali ha ahaadaan ee dadkii loo siiyay in ay xulaan ama ay taageeraan in la soo xulo asaga ayuu qarash ku bixin qarashkaasi marka badeecamiya baarlamaanka taala oo qarashkaasi uu ku iibsaday qarashkaasi marka ninkaasi wuxuu rajo kaleeyahay inuu qarashkiisa soo cishto si uu ku soo cishto dadka habka uu ku soo cishanayo marka waxa way habyaabo badan buu ku soo cishanayaa asaguna mowshinada isdaba yaalla waa hab soo cishis madaxweyne markii la dooranayo waa habso celis golaha wasiir markii la dhisaayo waa habso celis markii mid la eedeeyo waa habso celis markii mid kalsoonida laga noqonayo waa habso celis waxa soo dhan baa habso celis sidaas awgeed dan ugu ma jirto dadka caynkaas ee Soomaalida ah ee raba dana gaar ah in ay fushadaan dan ugu ma jirtay.